السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامج كي تيكسي اونلاين كبر حسابته ميل كستي جوب كستو تشوكتو ان وحي نو سعودي ديفرنسيشن كاين نو سعودي كالكولس بين نو سعودي بلي ديفرنسيشن وان كاين كوتشيرني ديفرنسيشن باي رول بين كوكو ديشيرني ان حسابنا حسابي كو ريزو حين قادمي سكند دريفت في واحد فاكشن كمرخا مر دريفت في كالاسارو مر رابي نكو علين طريم قادم حين ايجينا برولون كابر هذيل ايج برولون كاس واحد اللي جيفن داد اي بي ان سي ار كونستنتس اي دي بي يدو واحد يتعيين نمبرز constant كمين سواح هو النمبر وسواح five focal واسمه بدل يه five وانية وconstant مكان نمبر هو يتعيين واحد اللي يقدر يه first derivative كيو second derivative ك هدي function كله جه هاي انت مركا ايه ده يبي دي سي ده واحد نورد رقم نام هاي اصل function ولا نورد رقم ناو اصل constant نمبر اسمه نورد رقم ناو ايه ده واحد نورد كده هاي and هل كم هاي نقول x divided by and a divided by x extra halka sin guinna then jibeerkayga waxaan noqonaya minus bu jibeerkayga inuu noqonayo halka waxaan noo soo baxaya x power minus 1 kana waxaan sameeyna jibeerkiisa halka sin guinna deena waxaan noo soo baxaya plus b x power minus 2 ay noo soo baxay markay nu function ki bedelay negative index si ka faa'iideysanay then derivative ka saarna marka derivative ay nu saarna maxay nu dhana marka y prime is equal to ayn oranayna sidii differentiation by rule kan ku soo qaadanay minus 1 ka waxaan ku soo dhufanayna horgalaha deedna waxaan oranayna waa minus a x deedna minus 1 markaynu 1 ka jarnaana way isku tageen labada minus waxay noqonayaan minus 2 ayna noqonayaan maxay halkana waxaan ku haysanaa minus 2 times plus b waa minus 2b x power markaynu minus 2 ku soo dhufanayna horgalaha minus 2b ino noqdo minus 2 gana mid baynu ka jareyna minus 2 marka minus 1 laga gooyo maxay noo soo baxaya minus 3 baynu soo baxay ardayo first derivative ka weyn qaban marka a da iyo b da maxay noo dhaqmanaa as numbers imi ka soo raahan b da si soo kale noo aan lahay and waxaan oranayaa 2 times the 6 soo kale 2 differentiation noqonay marka b da it represent number number b iyo tagan tahay second derivative ka saarnaa dabay second derivative ka markaynu saarnaa maxay noo dhaqmanaa second derivative of y is equal to maxaan leeyahay marka intaasan gaar mar labaad ma derivative ku celinayno intaan gaar derivative ku saarna minus 2 times minus a wa plus 2 a plus 2 a badashna waxa baxsa minus 2 gina mid baynu ka jaranaysna maxay noqonaya x power minus 3 okay kanayna ugu dhimanaysna kanan derivative ku saarna minus 3 times minus 2 baynu oranayna waa plus 6 waa plus ama wax israaci waxa hada minus 3 times minus 2b waa plus 6b do inta isku raaciye waa 6p okay minus 3 gi markay halka ku soo dhufanay maxay ku jarnaa mid baynu ka jareyna deedna waxay noo soo baxaya x power minus 4 okay marka waxaan oranayna marka second derivative waxay noo soo baxay plus 2a x power and minus 3 plus 6b x power minus 4 inta waxaan samayn karnaa de x tan jibaarka wadatay negative ka iyo x tan negative ka plus baan dhigi karnaa oo waxaan u qori karnaa maxay waxaan u qori karnaa habkii negative index ka mid ka faa'iideysanayna maxay noo dhana marka 2 times waa 2a x power minus 3 maxay imanaysa hoos bay noo imanaysa x plus bay noqonaysa ay plus halkana maxay noo dhana 6b bay noo dhana divided by x minus power 4 ba hoosta noynaas then x minus power 4 markay hoosta keeno jibaarkiisi minus ka waxa noqonaya plus buu noqonaya saasiin insha Allah in kaga tagna intina xisada xisada xigta kulmi doona assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh